بسم الله الرحمن الرحيم maanta halka aanu joogno waa xaruntii hore ee wasaaradda arimaha gudaha ee dawladda Soomaaliya ee ku taala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ee runtii maamulka gobolka Banaadir asigoo tixraacaya codsiga ee kaga yimid wasaaradda arimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in wasaaradda ay u baahan tahay xaruntii ay ku shaqeyn jireen waagii hore haddana ay u baahan yihiin in xafiisyadooda ay dib u dhis ku sameystaan ayna xaruntooda ku shaqeeyaan ayaa iyadoo tixraacaasi uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale asigoo raacaya waxa uu fariin soo gaarsiiyey dadka degan xaruntan wasaaradda arimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa uu warqad sidoo kale fulin ah u diray taliska booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyadoo dadkan la siiyay muddo bil iyo wax la jiraaha inay halkan ku baneeyaan waqtigii la siiyay dadkan waa uu ka dhamaaday maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar kale isku dayay inuu dadkan u yimaado uu ku wargeliyo in xaruntan ay u baahan tahay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya si dib u dhis loogu sameeyo isla markaana loogu adeego bulshada qaybaheeda kala gedisan waxaad maanta u jeediin haddii aad tihiin saxaafaddii inaan halkan nimid odayaashii halkan degnaa oo aan isku daynay inaan la kulanno oo aan ka xog wareysano muddadii la siiyey ee ahaa inay ku baneeyaan halkan oo ay kaga guuraan waxa iska bedelay waxa kale qorshahoodu wuxuu yahay laakiin ay suurtageli weysay odayaashii inaan la kulanno oo ay ka madax adeegeen waxaan mar kale fursad siinaynaa dadka degan ee xaruntan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya in muddo toddobaad gudahooda ay ku baneeyaan xaruntan maadaama ay u baahan tahay wasaaradda arrimaha gudaha inay halkan ku shaqeyso dib u dhis ay ku sameyso howlihii dowladnimada ee halkan loo idmaday markii horena ay ka fuliso sidaas darteed taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir dhammaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Boondheereba waxaa lagu wargelinayaa shacabka ku dhaqan halkan oo hore fursad loo siiyey fursadii ka faa'iideysan waayey ka madax adeegay mar kale maanta in fursad loo siinayo in muddo toddobaad gudahooda ay halkan ku baneeyaan wixii intaas dhaafsiisan waxa ay quseysaa inay hooshooda ka qabsadaan laamaha ammaanka iyo laamaha garsoorka